kulanti wacan oo wanaagsan daawadeen halkan anaga daawanaysay waa daruush tv dadweynaha ku dhaqan magaalada laasxanada gobolka sulu waxaanu galab joogaynaa sida ay u arkaan maragtooda kaga aadan wasiirada cusub ee maamulka ssc khaatimo kuwaas oo maanta la dhaariyay ku soo dhawaa daruush tv oo magacaaga ku bilaabaya horta waan dhowahay magacayguna waa ayuub maxamed ismaaciil saad u aragtay wasiirada cusub ee ssc khaatimo ee maanta la dhaariyay wallaahi si wacan baan u arkay dadka shacabkana waxaan leeyahay reer ssc waxaan leeyahay la shaqeeya wasiiradiina maanta hal midna musug waan leeyahay musug hadiyadii koowaadna waad noo keentay laakiin tii labaad baanu kaa sugannaa waxaan inoo ballan burco iyo hargeysa inoo ballan musug walaalo magacaygu waa guuleed daahir axmed waxaan joognaa maanta magaalada laascanood guuleedo saad u aragtaa wasiirada cusub ee ssc khaatimo maanta la dhaariyay si fiican baan u arkaa dal dhismaya dad isku duuban baan arkaa ilaahayna waxaan u rajaynaynaa inuu ilaahay yacnii kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca allaha ka dhigo sharcigooda iyo dastuurkooda kuwii ku dhaqma allaha ka dhigo dee waxaan leenahay oo kale naxdin bay dad badan u tahaa dad badan inay ssc dhismatay inay maamul istaagsan tahay inaan wasiiradeenni maanta dooranayno dad badan bay naxdin u tahaa laakiin wixii soomaali neceb dee ilaahaybaa ha kala tuuro maalintii somaaliland laga saaray laascanood waxay ahay 28-aad maalinta oo wasiiradii ssc khaatimo la dheeranaya waa 28-aad arrinkaas muxuu ka dhigan yahay dee waa dad isku duuban oo farxaddooda ka shaqaynaya midnimadooda doonaya soo waxa garatee maaha marka inaan isku duubannahay oo dad midaysannahay horta bay taa tusaale u tahay inaan wakhti badan ka soo wareegin maalintii aan isxoraynay oo kale 25-kii August inay wakhti badan ka soo wareegin maalintana aan wasiiradii dooranayno dalka iyagii dhisanayno dastuurka iyagii taaganayno cabdisaaqow saad u aragtay wasiirada cusub ee ssc khaatimo maanta la dhaariyay aada iyo aad baan u taageersannaa insha allah waxaan leeyahay dee dalka haddii loo dhaariyey dhaarta ha oofiyeen baan leeyahay aada iyo aadna waa ugu faraxsanahay puntland iyo ssc-na waa mataano waana walaalo laba dowlood ma waana laba maamul waana isku dowlad maxaad kula talin lahayd wasiirada cusub ee maanta la dhaariyay waxaan kula talin lahaa dee dalku waa burbursan yahay si deg deg ah jeebkiina idinku aan u danaynay deegaanka iyo dalka iyo sool iyo sanaaga iyo cayn u danaynaya iyo ummadda soomaali weyn oo dhan waxaan leeyahay dee si deg deg ah dalka ugu shaqeeyo waxyaalaha laydiin dhaariyana si deg dega waa inaad uga warkeyntaan soomaali diidkana waxaan leeyahay waxa laala wixii soomaali necab dee ilaahay ha necbaado meel kastaba ay joogaan kuwa muuse biixi uu hogaaminayna ha noqdeen waxa laala wixii soomaali necab ummadda soomaaliyeed kala goynayo dee way lumayaan insha allahu tacaala dhow daruush tv oo magacaaga ku bilaabaya waan ku dhowahay walaal qaali anoo ku bilaabay magaaga axmed maxamuud cali aad baa u mahadsantaa maxamuud uu saad aragtay wasiirada cusub ee ssc khaatimo maanta la dhaariyay si fiican baan u arkaa inay waxqabad iyo waxtar iyo maaragtay wax walba inoo qabanaya baa insha allah rajaynaya dee maaragtay wasiiro lagu wada kalsoon yahay dad shacabkooda wataan baan u arkaa insha allah oo dalkooda maaragtay wax weyn ay kusoo kordhinayaan insha allah maalintii somaaliland laga saaray laascanaad waxay ahayd maalintii somaaliland laga saaray laascanaad waxay ahayd 25-aad maalintu ay tahay 25-aad ayaa la dhaariyay wasiiradii ssc khaatimo arrinkaas maxay ka dhigan tahay arrinkaas arrinkaas arrin gobonimo leh oo maaragtay dee laxjaalayn leh oo maaragtay haddii laabi kuron yahay dadkiisi maaragtay dee dalkiisi maaragtay xorriyeystay oo dowlad cusub u dhalatay oo dowladooda ku kalsoon yihiin oo dowladooda maaragtay haddii laabi kuron yahay ay meel walba la marayaan ya dee waxaan maaratay qofku usan rabin maaratay ma hirgeliyo maaratay iyaga hirgelshaday insha allah waxaan leeyahay reesiyo insha allah intayn maaratay intan iyo in ka badan ba waynu rajaynaynaa ya waxaan leeyahay dee meel fiican aynu gaarsiino dalkeenu maaratay waynu meel fiican gaarsiinogahay maanta waxaa la magacaabay wasiirada ssc khaatimo sidee u aragtay wasiirada cusub ee la magacaabay wallahi waxaan u arkaa wasiiradaas wasiiro wax badan inoo soo kordhinaya aynu u baahnayn howlaheenna iyo waxay baahideennaba anfacaya waa inoo qabanayaan baan u arkaa kuwa hore la magacaabeen wax badan bay inoo qabteen kuwanna wixii kuwa kasii badan oo la mida inoo qabanayaa baan u arkaa maxaad kula talin lahayd wasiirada imaad halkan ka dhihi lahayd waxaan kula talin lahaa baahiyaheennu way fara badan yihiin maamulkeenna aynu haddeer abuuranayna waa curdin wax fara badan baa qabyaa baahiyaha loo doortay dhammaan qof walba baahida loo doortay inuu wax inooga qabto oo baahiyaheenna aynu gudanno oo aynu si wacan oo wanaagsan oo habsamele qof walba aynu wax u qabanno maamulkeennana aynu taageerno shacab ahaan
iyo maamul ahaan qof walba oo meesha taagan yahay xilba la jira waxaan kula talin lahaa shacabka inay la shaqeeyaan xildhibaanadooda wasiiradooda madaxweynahooda ciidankooda nooc kastaba ay tahay magaalada waad aragtaan waa ammaan ammaankeeda aad iyo aad buu fiican yahay maanta boqolkiiba boqol aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya usoo dhaweynaya siyaada sood aragtaa wasiirada cusub ee saqaatun kuwaas maanta la dhaariyey maasha allah walaahi waan inay hormarkooda sii wataan meel leeyahy meel dee darajo wacana sii gaadhaan xilka ay noo hayaanna dee xil aad u culis bay noo hayaan marka waxaan dilana dadweynteen la shaqeeyaan ruhaantii ma aha dee dheerdheer wey maan waxaan maanta xilalka loo hayo maanta dee qabyaarad iyo magac iyo reer waa laga tegay maanta waxaa la tegay dowlad sidii loo dhisan lahaa dee asaa geeniyo macnaha wax la qaybsan lahayn marka wallahi waa ku faraxsanahay maanta dadka israacda gacmaha haysaa isku wada haysta harti oo dhan waxaan sheegayaa mideeye dee guriga gabanima kuu rajeeya aad argacay kusoo dhawo drush tv ado magacaan ku bilaabaya waa ku dhaho walaale magaca maxaa taarixdi maxamed sida aragtay wasiirada cusub ee saqaato maanta la dhaariyey maasha allah soo dhaweynanaa boqolka boqol soo dhaweynaa dee wax la sugayo waa la sugayo waa soo dhaweynanaa insha allah dalkiiyo dadkana waxaan ku rajaynaya macnaha inay wax noo qabtaan oo si hagarlaana inuu ka ragbaxaan marka waa soo dhaweynaya maxaad kula talin lahayd wasiirada aniga waxaan kula talin lahaa wallaahi dee inay si hagarlaana noogu shaqeeyaan dalkooda dalkooda dadkuna waa dadkoodii alxamdulilah rabbilcaalamiin ilahay baa mahadsanka leh